walaalayaal insha allahu tacaalaa waxaynu ka hadlaynaa oo maanta qaadanaynaa kayfa nastaqbilu rabadaana, sidaynu u qaabilaynaa bisha rabadaan ee qiimaha iyo wanaagga leh, sidii aynu u qaabayn lahayn nolosheen iyo cibaadadeenna ilaahayna subxaanahu wa tacaala u raali gelin lahayn. walaalayaal, jaanisyada iyo fursadaha ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka inagu siiyey waa ay fara badan yihiin. fursadahana waxa allah subxaanahu iyo jaaniska inoo siinayaa waa inaynu ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinno, xaggiisana u laabanno, isxasuusanno in ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka inoo keenay cibaado iyo raaligelin ilaahay subxaanahu wa tacaala la raali gelinayo. walaalayaal, fursadaha ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siinaya aad ayay u fara badan yihiin, waana fursado la rabo jaaniska in laga faa'iideeyo. fursaduhu waxay noqonayaan fursad usbuuciya oo ilaahay subxaanahu wa tacaala usbuucii ku siinayo, waa sida jimcahan oo kale, waa fursa usbuuciya weey, waa fursad iyo jaanis ilaahay subxaanahu wa tacaala kula rabo. nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay ku jirto jumcaha, fi ljumucati saacatun laa yuwaafiquha cabdun muslimun qaa'imun yusallii fasa'ala allaha khayran ilaa acdaahu, alla ma waafajiyo maalinta jimce saacad qiima leh oo qofka addoonka ah ee garta inuu addoonyay ilaahayna isu diirdam isu jilciya madaxana u foorariya u sujuuda isagoo salaad ku jira, wax allaale iyo wixii dhibayay ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka kor qaadaa. amba wuxuu rabay alla wuu siinayaa, waa fursad usbuuciya oo jimcaha la dhex geliyey oo la rabo inaynu ka faa'iidaysanno. walaalayaal, fursaduhu waxay noqon karaan fursad sanawiya oo sannadkii hal mar ku imanaysa, ku soo maraysa, aanad garanayn sannadka dambe inaad haleeli doonto iyo inaad gafi doonto. waa fursad la rabo inaad u sii qalab qaadato oo aad u sii tabaabushaysato, qorshana aad ka yeelato. fursadahaasi waxay noqonayaan sida cumrada oo kale, xajkii oo sannadkii hal mar aad xajayso, waxaa ka mid a bisha barakaysan ee rabadaan ay nagu soo socotaa, waxaa ka mid a yowmul carafa, yowmu caashuura, waa fursa sanawiya hal marna sannadkii ku soo maraya oo la doonayo inaad u dhug yeelato maalmaha khayr kalena aad ka faa'iidayso. walaalayaal, allah subxaanahu wa tacaala fursadaha iyo jaaniska wuxuu inoo siinayaa wax kale maa, waa in lagu soo baratamo, ilaahay loo soo kala dheereeyo, tanaafus baa lagu jiraa. wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun liman shaa'a minkum an yataqadama aw yata'akhar, ninna dib buu u dhacayaa oo u gebi dhaclaynayaa oo xumaantii iyo baadilkii iyo xumihiibuu isku loowayaa iyo macaasidii, qofna intuu waxaba daadiyo ayuu wixii qabyada ka ahaa ee cibaadada ahaa ayuu u dhiil qaadayaa oo u tabaabushaynayaa. lianna daaru dunyaa daaru camalin weeye, waa meelaan la isku ilaaway, waa meel la rabo inta aad joogto inaad xisaabtanto, haddii kale maalin aan maanta ahayn ayaad ka shallayn doontaa. walaalayaal, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa ee aynu isxasuusinaynaa shahru rabadaan shahru taqayuri waatabdiil, ogsoonow bisha rabadaani waa bil la rabo inaynu dadaalno oo aynu isbedelno. waxaynu iska bedelaynaa xumihii iyo qorsheheennii xumaaye qalloocay ee aynu ku guda jirnay, waxaa la rabaa qorshe kale oo caafimaad qaba oo aad ilaahay ugu dhowaanayso, waxna aad kaga goosanayso qabriga iyo qiyaamaha aad ku qaboobayso inaad maanta samayso yeelatana. allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay shahru rabadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaat min alhuda walfurqaan, shahru rabadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha rabadaani waa bishii ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka soo dejiyey, waa bishii kownka la bedelay baadilkii iyo xumihii iyo shirkigii
oo bishii laga adkaaday weeye. Waa bishu Allah subxaanahu wa tacaala kownka bedelay. Berigii hore maxaa hadheeyey? Sida taariikhda ku qoran, isdhaca ayaa ahaa shay mubaaxa. Baadilka, xumaha, ilaahiyo baadila, dhagaxyo dhoobayn la caabudo, qof kale inuu qofka kale baryo, waxaasi waa bishii laga takhalusay. Waa bishu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka intuu bedelay, ku bedelay kitaabka muxkamka ee munazzalka ah Alle inoo soo dejiyey. Hudan linnaasi wa bayyinaatin min alhuda, wa hanuun iyo hage iyo horumar. Waa bishu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala damcu inala doonay. Walfurqaana waa bishaynu helnay tooshka aynu ku ifinayno mugdiyada iyo gudcurka baadilka aynu ku kala kaxaynayno. Waa bil nooca ah. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay. Idan bishaha ilaawi, waa inaad ku sii faraxdaa oo aad u sii tabaabushaysataa, qorshe ka yeelataa, nidaamna aad ka dejisaa. Lanna nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kullu naasin yaqdu fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Dadku subixii way kalahaano way foof tagaan, labuunbay la soo guriya noqdaan. Nin naftiisa soo xoreeyey oo baadilkii iyo kufrigii iyo macsida ka xoreeya iyo shahawaadka nafsu jeceshahay u diida, iyo nin naftiisa soo halaaga, baadilka la quruxsanaada, baadilka walaaqdaa, xumaha la garab noqdaa oo walaaqdaa. Walaalayaal, haddaynaan innagu isbedelin, markaynagu isbedello oo aynu xumaha ka durugno, xagga Ilaahay u durugno, kownkan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhay inuu Ilaahayna bedelayo. Abaar baynu ka cabanaynaa, oo bisaarad baynu ka cabanaynaa, oo colaad baynu ka cabanaynaa, oo cudyari baynu ka cabanaynaa. Waxaba Alla wuxuu ku bedelayaa. Awalu nuqda waxay tahay adigu marka hore isbedel. Dhaqankaaga bedel, xumaanta iska ka durug oo iska ilaali. Lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, inna Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Duul iyo dadal lama bedelo jeero iyagu ay naftooda bedelaan mooyaane. Waa inaad naftaada bedeshaa. Qorshihii hore iyo nidaamkii hore duugoobay waa inaad tuurtaa. Waa inaad safxad iyo beej furan oo cad oo la doonayo aakhira inaad macaashta waa inaad furataa. Walaalayaal, bishan barakaysani iyada laftigeeda, axkaamteeda iyo caadaadkeeda markaynu eegno, iyadaaba isbeddel ahba. Waa marka koobaade cuniddii iyo cabiddii jaantu ku furnay, goorta aad doonta iyo goobta aad doonta ku cunaysay ayaa la joojiyey. Xilli gooni unbaa lagu yidhi cun, inta kale waad afxidhanta. Xilliyadii hurdada ayaa lagu yidhi xilligaa kac oo Ilaahay u dhowow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari oo tuug oo isu dhuldhig. Walaalayaal, acmaashaynu qabanayna ayaa isbedelayay. Makaanadii iyo meelihii la fadhiisanayay ee laga cuntaynayay ayaa isbedelayay. Xataa waxa isbedelaya hadalkaad ku hadli lahayd. Kii xumaa ee xanafta lahaa ee ummadda naxliga iyo nashuushadda lahaa ayaa lagu waa inaad ka tagtaa, waa inaad ka dheerataa. Waa bishii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ee uu nebi noqday. Waa bishii qur-aanka lagu soo dejiyey. Sidaynu imika tilmaamaynay, waa bishu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isbedelay oo qaatay xilka nebinimo. Waa xilligii ay muslimiintu isbedeleen iyagoo lagu durduriyo oo Itaaliyar, waa xilligii iyo bishii dagaalkii Badare ay dhacday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala guusha siiyey. iyagoo curdina oo lala colaatamo oo la durkiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala libta iyo guusha siiyey. Idan bisha nooca ahi bil yar maaha, bil sahlan maaha, waa shahru taghayyuri wa tabdil weey. Inaad isbedesho ayaa adigana laga rabaa. Balu fiiriso nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, idaa kaana awalu layla min shahri rabadaan, habeenka koobaad ee la iba furo ee la furfuro bisha rabadaan ee ugu horeeya, sufidati shayaadiin, waxaa la xidhxidhaa cadowgii adiga ku xidhxidhay ee xumaanta kugu garba duubay ee ku haystay xumaha ku qurxin jiray ayaa isagii lagaa garba duubayaa. Waxaad u fiirsataa cadow aad iska celin kari weyni oo kaa cuud badan, kaa cudud badan, kaa ciidan badan, kaa khibrad badan ayaa ku xidhxidhay
isagii baa laga xirxiraa, isagii baa la silsiladay. La dooni maayo inaad barti hore taagnaato, inaad in fara badan ka durugtaa la rabaa, xagga Ilaahay u durugto, hubsii samaysato, difaac iyo xayndaab iyo dayl waa inaad yeelataa. Soddon habeen amba 29 habeen ayaa bahalkaa laga xidhaya, xumaanta kugu xidhay ee ku garba duubay, wasufidati shayaadiin, shayaadiintii madaxda adadka ee khibradaha iyo taliska ahaa ayaa laga xidhaya. Ama kuwa yaryar iyagu way furan yihiin, hadday kuwa yaryari wadada kaa duwaan, dee marka horaabaanad qof ahaynba. Kuwa yaryar waa inaad gaadada ku qaadaa adigu, waa inaad iyaga iska celisaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii daba dhigayaa, waa isbedeliyada laftigeed. Baalkii Ibliis ahaa ee u ciilcunsanaa ibni aadanka siduu u lumin lahaa ayaa isagii laga xidhaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii daba dhigay, wa futixat abwaabu ljanna, waxaa la furaa albaabada irida, jannadana waa la furaa. Wa quliqat abwaabu nnaar, waxaa la xidhxidhaa oo la silsiladeeyaa albaabadii naartana waa la xidhxidhaa. Wa yunaadii munaadin, waa habeenka ugu horeeya, waxaa dhawaaqa mid dhawaaqa, wuxuu leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil, ninkii khayrka iyo wanaagga u tabaabushaysan jirayo xaggayaga soo qaabil, wanaag iyo khayr soo qabo, u soo suxulduub wanaagga. Wayaa baaqiya sharri, ninkii dadka baadilka iyo xumaha ugu gacan haadin jirowna maanta gowbso maaha maalintaadii, aqsir. Wayaa baaqiya sharri aqsir, kii khayrka iyo kii xumaha wadayow gaabso. Maanta waxa shaqaynaya waa albaabadii khayrka, khayrka waa inaad garab istaagtaa iyo xaqa, baadilka iyo xumahana waa inaad ka durugtaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walillaahi cutaqaa'u min annaari kulla layla, habeen kasta alla wuxuu ka saaraa oo laga xoreeyaa addoomaa naarta laga xoreeyaa. Kuwaa waa inaad isku dartaa, waa inaad u suxulduubtaa, waa inaad ka tabaabushaysataa, waa inaad buugaaga iyo nidaamkaaga yowmiga ah aad ku darsataa. Haddaad habeen oo dhan cibaadaysato oo aanay taraawixidu ku dhaafin, usii tabaabushaysato, qorshe iyo nidaam yeelato, waa hubaal inaanad habeenka gafayn. Ama Laylatul Qadri dhe, ama habeen kasta dhe, haddaad habeenka cibaado iyo dikri iyo qur'aan iyo salaad iyo sunne aad ku jirto, waad haleelaysaa habeenka. Waa la hubaa, waxaa la hubaa in habeenkaasi jira waa biitifaaqi alculamaa aw biitifaaqi almuslimiin, qur'aanku alla ku sheegay habeenka Laylatul Qadriga. Laakiin waxaa lagu kala aragti duwan yahay uun habeenkani miyuu guurguuraa, ma tobanka dembuu ku jiraa, mise tobanka dhexuu geli karaa, mise tobanka hore. Laakiin waa laysla ogol yahay soddonka habeen amba 29 habeen inuu habeen habeenada ka mid ayay. Haddaad soddonka habeenba cibaadaysato, Ilaahay raali geliso, salaadu taraawixi aanay kaa tegin, dee habeenka waad haleesha, meelba ka bixi maayo. Laakiin haddaad isdhigato oo aad tidhaahdo tobanka dambe, waxaaba laga yaabaa inuu xagga hore galaba. Ulaalayaal, waa bisha nooca ah ee dhammaan la iswada bedelayo. Xataa waxa isbedelaya dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta berigii hore lagu xukumay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo daad guraynaya. Waa Laylatul Qadri, waa habeenka wax la qorsheeyo. Imaa cilmi baa lagu qorsheyn, imaa geeri baa lagu qorsheyn, imaa jannaa lagu qorsheyn. Waa halkaad isdhigto, waa halkaad adigu aad isdhigta weeye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, yaa ayyuha alladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam, dadkii Ilaahay rumeeyeyo waa magac lagu yeedho muminiinta, magacii ugu qaalisanaa. Yaa ayyuha alladiina aamanuu, kuwa Ilaahay u dhaga nuglaayo, kuwa Ilaahay yeeli jiray awaamirtoodow. Saxaabadii waxay odhan jireen, aayaddaa markaad maqasho intaa hore dhegta taag, imaa waxbaa lagu fari, imaa waxbaa lagaa reebi. Waxaa lagu farayaa iminka, kutiba calaykum siyaamu, soom baa laydinka rabaa, in bisha loo xidhxidho oo la soomaa la rabaa. Ilaahayow, maanagoo quraatun baad waajib nagaga dhigtay maya, kamaa kutiba cala alladiina min qablikum, addoomihii laydinka horreeyeyna iyaga laftigooda waa laga rabay. Ilaahayow, maxaan u soomaynaa? Lacallakum tattaquun likay tattaquu, waa inaad Ilaahay ka cabsataa, waa inaad alla ka cabsi ka goosataa bisha Ramadaan. Qalbigaagu weli hadduu angegsan yahay
oo baadilkii iyo xumihii aad u hangal taagayso oo aad weli noocaagii hore tahay waa ma gudbaatay xumaad faaidin inay rabadaan kuu soo gasho iyo inay kaa baxdaa waa seem deer lacallakum tattaquun likay tattaquu baa la rabaa inaynu ilaahay ka cabsanaa la rabaa alla ka cabsi ka gooso waa madarasa tarbawiya waa madarasad tarbawiya oo aad nafta ku toosinayso alla ka cabsiga aad ku jeclaanayso weeye olalayaa bisha rabadaan xataa waxaa isbedelaya dhaqankaaga iyo afkaaga iyo hadalkaaga hadday cuntadii isbedeshay oo xilliyadii isbedeleen oo salaada lagugu soo daray oo xilligii la seexana yidhi hala kaco haddii isbedel badana yimi tanna balu fiirso waxa isbedelaya hadalkaad odhan lahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man lam yadac qawla zuuri walcamala bih hadalka xune cantara baqashka ah waa la yidhi uu yidhi waxaanaa la lahaa siyaasadda iyo nacliga iyo xisbiyada qofka aan ka tegin isagoo sooma waxa u walaaqdaa falaysa lilaahi xaaja alla danka geli maayo fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu inaad ka tagto cunidii iyo cabiddii allah waxuu ku fali maayo lianna cunidii iyo cabiddii inaad ka tagtaa lagaa reebaa waa nooc ah tacayn cibaadoo kale weeye haddaad cunidii iyo cabiddii lagaadeen lagaa joojiyey hadalka xunna waa inaad joojisaa maya cunidii iyo cabidduun baa ka tegaya waxaan doonaa walaaqanaya habeennoolaa noqonaya sidayn u badannay maalinoo dhanna waan hurdayaa habeenoo dhanna waan shaqaynayaa maalin noole islaamku ma qabo islaamku wuxuu qabaa maalintii dharaarta cad shaqayso xalaal iftiin baa la qashaa habeenkiina cibaadiiso qur-aanka allah ku tilmaama way kala soocan yihiin aad isu ilaalino wa haadaa huwa awalu taqayub waa taqayubka ugu horreeya inu isku bedelayno waxaa isbedelaya hadalkii xumaa baad ka tegaysaa haddii lagu gardaraysto oo lagu cuqcuqeeyo oo lagu soo galo ka waraniyada idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfud midkiin hadduu maalin soomayay hadal xuniyaanu ku hadlin yowmaidin walaa yaskhab hadal dhacdhaclaana yaanu la imanin fain shaatamahu axadu aw qaatalahu falyaqul innii imru'un saa'im haddii qofku gudgujiyo ku aflagaadeeyo ku caayo kula dagaalamo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi waxaad tidhaahdaa qof sooman baanay culimmadu waxay yidhaahdeen saddexdaa innii saa'im saddex qodob bay kala baxeen saddex faa'iido waa marka koowaad ee waxa uu leeyahay innii saa'imun wuxuu la hadlayaa naftiisa warnafee waad soomantaye ha u guulguulin oo haad doonin inaad dagaalanto nafteed ku dejinaysaa naftaadii baad xasilinaysaa u kaadi waad soomantaye isteji baad leedahay naftaadii midna waxa weeye qofkii ku caayay ku aflagaadaynayay diriirta iyo dagaalka kaa doonayay ayaad leedahay innii imru'un saa'im war waan soomanaye soonka ixtiraam ilaahay ka cabso waan kula dagaalami laaye laakiin waxa iga kaa taagani waa soon weeye waa qodobka saddexaadee waa tahdiid waa hanjabaad meel baan ku saari laaye soonka iga kaa diidan waan iska kaa dhicin laaye waan soomanay saddexdaa macno yeelata xadiiska amba sadarkaa yar innii saa'im xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inaad gacantii afkii akhlaaqdii intaba aad laabataa ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabsataa olalayaal maxaynu ku qaabilaynaa maxaynu ku soo dhowaynaynaa rabadaan awalu nuqda aynu ku soo dhowaynaynaa waxay noqonaysaa inaad nidaam sii yeelato meherad baa ka maarmi weyday nidaam sanawiya oo qorshaysan oo degan siyaasad iyo dowlad baa ka maarmi weyday sannadka soo socda maxaa inoo qorsho ah war waa rabadaan waa fursad habeenkaa laylatulqadriga allah hadduu kugu beego saddex iyo siddeetan sanno qof cibaadaysanaya baa tahay qof taagnaa ilaahay raalli gelinayay ayaad u dhigantay marka waa inaad u sii yeelataa nidaam marka haddaad ka caloosha ka sii naxdo rabadaan baa soo socota gaajadeedii iyo kuleelkeedii iyo abaarteedii iyo busaaradeedii laa ilaahay baa bedelaya wixba way iswada bedelaya waa inaad ku sii faraxdaa waayo ummadihii inaga inaga horreeyey lix boqol iyo sagaal boqol iyo konton sanno iyo da-doodu aad bay u weyneyd laakiin acmaaru ummatii maa bayna sittiina wa sabciina inta u dhexaysa weeye waxaa lagu bedelayaa ilaahay kugu kabayaa cumrigaaga lixdan iyo toddobaatan iyo inahaas aynu u badanne alla wuxuu kugu badinayaa
أفر رمضان وأفر هبينو ليلة القدر يا الله كوكو بيغا سدح يسيديت أفر كله فو واتلان النبي عادة هاي عمري قاسا كوصو بحاية قف انت عبادي سني أولي بتاقنا إلى هين الرالي قلين أي آيات كوكو دي آيات كده قانتا وحينو كو قابلين إخلاص الله كعبسي قلبي قينينو كدادينو حماها يا بادلك وحينو كو قابلين التوبة وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون إلهي وينين سبحانه وتعالى أصلى بنا أنت وين كبوت فلين حمام بين قد عيسى التوبة تهدم ما كان قبلها التائب من الذنب كمن لا ذنب له التوبة تجب ما كان قبلها توبة وحلالية وحي دعاء إحمان كدعي الله وكذا دقيا وأنا كذا ترتريا قدب كقدب بدأ ينكس ودوين نوع حكمدا نحلقة ينشو شدة يسنع لحدنا وين نصافي كدقنا أقول هبين كليلة القدر كحديث حط الماما يا وحين اللي قري أين هبين كوا سيب ويني وحكمدا لبس حبيه ومرمي أنتو النبي جوك على جر وحدود كتشري او هشي سيني ايها بين كان النبي عليه الصلاة والسلام اللي يلوسي سيدي النبي عليه الصلاة والسلام كله نحلق هلسوي يا ان دباطا يا على العمو يا على الكسيدك وين نسكت دادنا نبي جينا عليه الصلاة والسلام وحيري الا اخبركم بافضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة ما يدين شيغا درجة الصلاة هي الصوم هي الصدقة وحدو إصلاح ذات البينوي ولا له شيء أديقوا على الفيو بعد حمانة ضادية ولا لك خيرية وناقات كملته فإن فساد ذات البين هي الحالقة ولا لذا وعلوش وحسكوا هيا وتوحيرتها هي حالقة لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين أرن ما يشيء سدين تي اتماه حيرتها لكن دين تادعي حيوبين ساحر ريسا ونحلي قينا شو شد قف كستها دين لويدية اللي هذا علوش هذا يقل بقاقة دي بيقول نقو حاد علوش عيدو قايسا وحورانا يا كمانكو بيجج بيبوحين ايا وينا دادي سا وينا تكوتها لقا شاقر شاقا كدرتا قرآن نخرس عرب كاي قوينا دي مكاري كارا يي والله وان مشغول سني قرآن كإلهي لما خدابي قال دوي قرآن كإلهي برو لگه ما وینادو، اده وینو ده هداتی ایمیریه ده. برا اکو علی بیش رابدان، کد درسو سیدادو اقلیت قرآن کیله. و محی و شرف ایه قیمه، الهی سبحانه و تعالی با خو کسینه. قرابت ده حیری، وینا قرابت ده حیری سا، وینا تکور های سا، بچه که مشارکت غدانه سو، وینا این کدیکتا صدقه، این توان بحینه. و این اینات سمای سه دعوت، طبعاً کنین آنو وحبا مهیه. لكن صلاة المساجد كان كل الدالية ونوح الغدين يا وحن كلها الله يا قيمة الصلاة الليلة حتى هداد مهرد هيسته ككاسور كيدت بلا صلاة دعاء وين أضحي الحراتها شيدان باك حرانة أنت شيدان كده جاي أدوه إستجا كوري خير كي وانا قفر ولا ليال مركزين وحاجينا رمضان النقنيسة من أين وحكفا إدنو وقتي كنا وقتي جاينا نضيع رمضان رك بدن باودي القادة لا دوي إن وحيالك لا لا دقي مساجد كل إسكع مري وعكورنا يواد في عدن تواد قاتونا يساي قرآن ما أخري كرتيدي إرلي تجي بكارد ما ذي مساجد كسكير رفدي هذا هو عكورنا يا سيحة مرك دم بو عكورنا يواد يرعى تشي سودي وشيطان كيرا عاجز باكوا إيه لا دو ذا يرعى دمان تدم القرآن أخري سي دي إلهي كابس لا دو دينا ما أنت قاله دو ويفدو ما بالله دعنا عين قوة السيدانو أيها بهاشي لا دو ذا هاي اللي قلي هدي ده بداها اللي قلت لك شري ما أنت مساجد كدحدي سكوب لغا يعنينكو هل كاسالة سوضا فريسانية اللي قوة ده وداها غاية والوقت غاقة هلو مني إلهي مركض هرتك تو وحا تمنية ساد إلهي ويديني سا ووقتي وبالك أنه ما أنت ضيعين لا دو ذا كوب لغاين حما أنت إياه هذلك إياه مغاحي فرقين كو إلهوينو الله سبحانه وتعالى وعيري وأنفقوا مما رزقناكم بحية وحق الله يدين دي بي وحق بحية من قبل أن يأتي أحدكم الموت متكين انت أنه قيرد ويمان وإله يمرك قيرد اتماع دم حدادا فيقول ربي لولا أخرتني
إلى أجل قريب إلى هيو ساعدا دبيدك إلى هيو مكهي دلين قفك استاد يوم لكل موت وكوي ما دوك رادو نفتي أمانة ده هكا حبايك كلا دات سنة أين سكوز لو بدودي إيه رسو تايم يا تانس يا وقت إسي أقرتني إلى أجل قريب حاد سمين فأصدق وأكون من الصالحين إلى هيو أنصو صدقي سن عمل كان فليشرين إيه أن ديدي بريغي هورة أياني مكفاليا ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها نفلو باهدين دي لو مديه وقت جينا إنه كفايدي سنو قرآن إنه أخرنه علمي إنه فايدي سنو نفتا دا تربية دا عدو قال لغا قرب دوبي وإنه كوصو نغدا أريغو حينداب إيا الدير إيا علم إيا أقون إيا لك عبسي إيا إله دواشو سيحة لي إلهي سبحانه وتعالى قال بشر ربدان كفايدي سنو الله إنه قرنه إلهي سبحانه وتعالى خير كذا الله نقرنسيه.